الرحمن الرحيم دهور وناكسن قضبادة ورارك كينان دهور نمدى نوحا وقود دور عيدة مدى أمانكو وقعان تكو دقائق غاري لغسو بوحية والحاها قرحا يرقي لسعودي ومقدشوكو سو وجهنا الشباب وبيشان كورديي قرحية دا ايا ويردا دا اي كفوليان مقالة دا مقدشو حلي قبرة دا امنيقا اي شيقيان ان قعانكو هاين تا دولة دا اي كسي بحيسا مقدشو وربحين ايان اذن كغاينا Hubka dawladda Iran ay ku taageertay xuduudinta Yemen oo la sheegay in loo iibkeeno Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ku baaqayeen wadajir looga qayb qaato badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya. Booliska magaalada Beledweyne oo maanta baaritaan ka wada magaaladaas kadib qaraxyo iyo dilal maalmahan ka dhacay. Guddiga fatahaadaha Beledweyne oo shaaciyay in kalsooni ay ku qabaan in sanadkan aan fatahaada looga barakicin magaalada Beledweyne. Midowga Afrika oo si adag uga hadlay afgambigii ka dhacay waddanka Mali. Iyo laba sano kadib dowladda Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed oo dib u ambaqaaday xiriirkoodii. Madkala ku cel. Warbali warran, maxaan kaaga warramaa? xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba mar kale dhuhur wanaagsan waa 4/19 bisha 8-aad ee agoosto sanadka 2020 axmed saciid axmed ayaa warkeena dhuhur soo saaray maxamed shuuriya nuur iyo anigoo ah farxiye xuseen ayaa soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan wixii ka dambeeyay markii ay meesha ka baxday xukuumadii ra'iisul wasaare qeere waxa habacsanaan xagga amniga ah laga dareemayaa amaanka magaalada muqdisho iyadoo ay kordheen weerarada iyo qaraxyada ay shabaabku ka geysanayaan caasimadda bishan ogosto dhowr weerar iyo qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada kuwaasoo lagu dilay mas-uuliyiin dowladeed iyo dad badan oo shacab ah waxaana la sheegayaa in amaanka magaalada gacan ku heyntiisa uu ka baxayo gacanta dowladda federaalka ah haddaba warbixin arrimahan ka hadlaysa waxaa diyaariyay soona jeedinaya wariyaheena Yunus Duran Cali saddexdii toddobaadii ugu horeysay bishan aan ku guda jirnay agoosto muqdisho waxaa ka dhacay weerar sababay dhimasho dhaawac badan iyo burbur hantiyadeed kuwaasoo ka dhacay halbowlaha magaalada muqdisho iyo xarumaha dowladeedu aad loo ilaaliyo saddexdii agoostoni waxyaabaha qarxay isku soo xiray ayaa weeraray maqaayad lagu magacaabo Luulyamani oo ku taala agagaarka dekedda weyn ee muqdisho qaraxan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac waxaana halkaas ku dhintay dad ku dhow 10 qof iyo dhaawac 4 ruux inkastoo laamaha amniga tiray intaa ka yar ay ku sheegeen dadku waxyeelada ay soo gaartay sideedii bishan gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xiro uu ku shaqeynayay taliska qaybta 72aad ee ciidanka xogga dalka qaraxaas waxa uu sababay isna dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askari dad shacab inta la xaqiijiyay weerarkaas waxa ku dhintay 9 ruux halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 10 qof intaas kuma ekaan weeraradan 10kii isla bishan xabsiga dhexe ee muqdisho waxa ka dhacay weerar ay gudaha xabsiga ka geysteen maxaabiis u xirneed alshabaabnimo dagaal qaatay saacado ayaa isna waxa uu ka dhacay xabsigan waxaana dawladdu xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay 15 ka tirsan maxaabiista xabsiga dhexe iyo 4 ka mid ah ciidanka asluubta taasoo dhimashada ka dhigaysa 19 qof halka ay ku dhaawacmeen 8 qof oo isku jira askar iyo xubnaha shabaabnimada ku eedaysanaa inkastoo waray sheekeynayeen ay sheegayaan in dhimashada intaa ka badan tahay maxaabiis badan xabsiga lagu dilay kadib markii ciidanka ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad ay xabsiga la dhiciin qoriga loo yaqaan Baasuuka waxaana xabsiga ka fakaday mid ka mid ah maxaabiista shabaabnimada u xirnayd intuu dagaalku socday shacabka Muqdisho ayaa aad ula yaabay waxa ka dhacay xabsiga dhexe iyo sida ay hubka ku heleen maxaabiistii shabaabnimada u xirneyd iyo bambooyin ay adeegsanayeen inta dagaalku socday iyadoo dhacdadaasi ay taagneyd xadii toddobaadkan oo taariikhdu ku beegneyd 16kii bishan ayaa weerar qarax ku bilowday deegaan lixigay waxaa lagu qaaday hoteelka Elite ee degmada Cabdiciis oo ku yaal xeebta Liido dad badan ay u damaashaa tagaan weerarkan waxa uu geystay waxyeelo badan oo isku jirta dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed dhowr wado soo gashay halka uu hoteelku ku yaalay xeebta
ciidamadeedu waxa goob gaadiidka lagu hubiyo ku leh ciidamada amniga dawladda taas oo dad badan ka fajicisay sida gaarigan iyo ragan hubaysan ay ku galeen gudaha hoteelkaasi maadaama shacabka halkaas si adag ay ku maran weerarkan oo soo afjaridiisa qaatay 5 saacadood waxa ku dhintay dad ka badan 25 qof halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 3 qof inkastoo tirada dadku wax ku noqday weerarkaasi dawladdu ay ku sheegtay tir intaan ka yar dadka amniga falanqeeyay ayaa sheegay inay jiraan cid shabaab weeraradan u fududeynayso ka tirsan laamaha amniga dawladda iyadoo ay dhacayaan weeraradan haddana wadooyinka Muqdisho ma aha kuwa ay shacabka isku gooshi karaan ayna ku xiran yihiin dhagaxaan ay dawladdu dhigtay wadooyinka halbowle ee caasimada dhaawacyada dhimashada ka dhalatay weeraradan ayaa kor u dhaafaya 120 ruux kuwaas oo u badan shacabka waxba galabsan kasoo qaraxyadan ismiidaaminta ah haddana intaasii waxa barbar socday miinooyinka gaadiidka loo dhigay iyo kuwa lagu xiro kuwaas oo iyagana geystay qasaare nafeed mid dhaawac taas oo aan tirkoob lahayn meedadkii xaafadaha qaar ee Muqdisho waxa la leeyahay meel la marsiyo kadib markii la waayay gaadiid qaado oo xaafadahaasi soo gala markii dhagaxaan lagu xiray wadooyinka gala xaafadahaas halka gaariga qaraxyada sida wadooyinkaasi caadi ay u marayaan General Yusuf Maxamed Siyaad Nacade ayaa sheegay in weerarkii 3 maalin ka hor ka dhacay xeebta Liido uu ahaa mid si weyn looga shaqeeyay loona fududeeyay xubnaha shabaabka ahaa ee weerarkaasi geystay Baawurkii sitaa ciidan iska dhigay oo gudbay baawur ciidankii booliska sitaa gudbay horta mushaakilaas mar hore dhamaatay oo baawur kasta iyo cid kasta waa la eeliya ama ciidanku waa hadlaya oo dhishkaa tiinka ay la socda baawurkaa saaray ciidana saaran tagbanka sabana uu joojiyaa marka waxaan is leeyahay sabab baawur kan uu gali karo ma jirto oo aan ahayn in la shaqeeyay taliyo ku xigeenkii hore ee hay'adda nabadgelyada Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in weeraradii maalmihii dambe ka dhacay Muqdisho ay fududeynayeen ciidamada amniga gaar ahaan kuwa qaabilsan xarumihii la weeraray oo Elite Hotel sida doqtahay la iska matalo ha ka soo qeyb dhagaxaan askar baa joogta booliska askartaasu qofaynan ID kaarkiisa baarin baabuur aysan fiirin ma gudbo laiskama galo haddii hata gabdho iyo wiilal haddii saaran yihiin oo dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn yani waa la baaraa marka ma ahan wax meel bay la xamaayeen meesha meel waxay ahayd amnigii dawladda iyo uniformka ciidamada Soomaalida ee gobolka Banaadir booliska ahaa ee shaqeynayay lagu aaminay xubtaan iyo meeshan ganacsiga xamar ugu haboon waxa weeyaan wax qaraxa waxa soo gudbiyay wa hay'adii amniga General Indhacade ayaa sababta ay weeraradan u soo noqonayaan marka la ku tilmaamay inay isku milmeen hay'adaha amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waa calaamad su'aal saaran dawladda waxa keenay qaraxyadan iyo sababaha ay u dhacayaan horta waa calaamad su'aal saaran dawladda waxa keenayna waxa weeye xoolaan u yiri waxa isku milmay hay'adii amniga iyo Shabaab anigu waxaan aaminsanahay hay'adii amniga iyo nimankaas maaragtay shareebayaasha ah ayaa isku milman laga kala yaqaano sababaha fugaa waa sababahaas waaye waxaa kale jirta dalka hadda wadanka xukuumadu kama jirto laisaabtan kama jiro xabsi oo kale waa la weeraray taliya xabsiga la baaraayay waxaa laga dhigay guddigii lagu daray taliya xabsiga guddigii lagu daray tadii ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda Guuleed ayaa isna ka dhawaajiyay gacan ku haynta dawladda Muqdisho ay ka sii baxayso sida qof kasta wuu yaaban yahay oo magaalada Xamar jooga ama Soomaaliya aan u la yaabanahay meel ciidamada Soomaaliya ee ciidamada amniga gobolka Banaadir jooga booliska iyo nabad sugidda iyo kuwada hubaysa inay ogolaadeen baabuur qaraxsida iyo baabuur ciidan shabaab oo dagaalamaya sida inay birta ka qaadeen oo ogolaadeen oo ID kaarkooda ugu xidhan ogolaadeen oo ogolaadeen oo dibta baabuurka aan balaasta ahay ee dhaawac shiday ee dhimashada shiday iyo dadkii gurmadka ahayna inay ka celinayaan waxaan aqliga bini'aadamka geli karay sidaas baan xamar ka socota marka waxaan leeyahay wadankii Muqdisho waa hoos bay u socotaa gacantii way ka baxaysaa sultan dawladda iyo dawladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan haysan jirin cid ay u xirtay ama xilalkoodii ku waayay weerarada iyo qaraxyada iyadoo xitaa dawladdu aysan ogoleen soo bandhigida qasaaraha ay geystaan weerarada Al-Shabaab taas oo dadka ku sii abuureysa walwal kale
إذا ماذا أمانك يا جعانت كل جاري لجس وبوحية وحيابها قرحي رجل للسعودة ومقدشو كسو وجهنا وحان الجاري واسل وقبته ديجانك جندر شيء قبل كشبه لذهوسه فرحان محمد حسين يا كورمية warka ka imaanaya gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan deegaanka Gandarshe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada danab saacadihii ugu dambeeyay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaankaasi howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay ku soo qabteen gaari Saaruf ah oo kooxda Al-Shabaab qaraxyo ay ka soo buuxiyeen isla markaana ay u soo wadeen magaalada Muqdisho sida ay sheegeen saraakiisha militaryga sidoo kale ciidanka danab ayaa gacanta ku dhigay kooxdi gaariga waday sida uu sheegay taliyaha gudtada 16aad ee kumaandooska danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin deegaanka Gandarshe iyo deegaan kale oo dhaca xeebta gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyadoo tuulooyinkaasi inta badan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay deegaanadaasi sidoo kale inta ay wadeen howlgalka ayaa waxay ciidamada ku dileen saraakiil iyo dagaalmayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dawladda dagaalo iyo weeraro u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay ka dhacayeen qaar ka mid ah gobolada dalka iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac dhawaan ayay ahayd markii ciidamada dawladda Soomaaliya ay la wareegeen degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeelada Hoose waxayna ciidamada halkaasi ka sameeyeen howlgallo culus isla markaana waxay ku soo bandhigeen beer weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku beeri jireen maandooriyaha loo yaqaan xashiishka sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya mahadsanid farxaan warsaxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa waxa looga hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan dhibaatooyinka ay wajahaan shaqaalaha gargaarka ee samafalka ka shaqeeya xilli maanta oo ah 19 August ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo asteeyay samafalka qoraalka oo aad u dheer ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hoolan badbaadinta dadka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa qoraalka lagu shaaciyay in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalka ay ku soo aaday xilli adag oo ay jirto halis saddex geesood ah oo kale ah coronavirus fatahaado iyo ayax maalinta caalamiga ee samafalka awgeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaramada midoobay waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hoolan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaleysan sanadkan maalinta bini aadanimada adduunka waxay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah coronavirus fatahaado iyo ayax ayay ugu sii daran tahay ayuu yidhi xaaladda bini aadanimo ee daba dheeraatay ee Soomaaliya waxaa sidaasi ku waramay isku duwaha arrimaha bini aadanimada ee Soomaaliya Mr. Adam Abdelmulla bahda gargaarku waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini aadanimo sanadkan 2020 waliba xaalku waxa uu hadda u muuqdaa in uu ka sii darayo ilaa 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha soo socota ee September si looga gudbo faqriga ay keeneen musiibooyinka bini aadanimo waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara ayuu ku daray Mr. Abdelmulla jawiga ay ku shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sabab la xiriira amni darada jirta iyo kaabayaasha wadanka oo liita tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku si sahlan u gaaro dadka u baahan hubka dawladda Iran ay ku taageerto xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in loo iib keeno Soomaaliya maslax Abukar Haaji ayaana inoo haya warkan kooxda la socoshada dambiyada abaabulan ee caalamka ka dhacaya waxa ay soo saartay digniin la xiriirta inay suuragal tahay iminka in taageerada dawladda Iran ay u fidiso kooxaha xuutiyiinta ee hubka in hubkaasi loo iibgeyn karo geeska Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso uuna geli karo gacanta kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya qubradan baarayaash ah waxa ay sheegeen in si dhow ay ula xiriireen ganacsato ku sugan dalka Yemen oo Soomaali qayb ay ka tahay isla markaana qaarkood waxa ay ka xog warameen in hubkan ay u soo dhoofiyaan gudaha dalka Soomaaliya ayna suuragal tahay in ay ka iibiyaan mararka qaar kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya hubkan waxa uu isugu jiraa qoryaha AK-47ka qoryaha darandooriga u dhaca bam gacmeedyo iyo rasaas noocyo kala duwan leh
oo qarkood halis hor leh ka abuuri kara gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa jiritaanka shabakado tahriibiya hubka sharci darrada ah ee ka yimaada dhinaca dalka Yemen, iyadoo hubkan uu yahay hubka dawladda Iran ay ku taageerto kooxaha Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dawladda Yemen. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dawladda Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka in arrintan si dhow ay ula socdaan. Soomaaliya oo ay saaran tahay cunuqabateen dhinaca hubka ah ayaa waxaa marar badan horay loo shaaciyey in si joogto ah loo soo geliyo hub sharci darro ah oo abuuri kara in xasilooni darida Soomaaliya ay sii baahdo. Booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta baaritaano ka wada magaaladaasi kadib qaraxyo iyo dilal maalmahan ka dhacayay. Dhanka kale, guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa shaaciyay in kalsooni ay ku qabaan in sanadkan aan fatahaado looga barakicin magaaladaasi. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan goordhow Beledweyne ka soo diray. Magaalada Beledweyne oo maalmihii la soo dhaafay xaaladda amni xumo ay ka jireen ayaa ciidamada booliiska magaalada waxay hawlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen xaafadaha degmada Beledweyne. Ciidamada ayaana hawlgalladaasi waxay ku soo qabqabteen dad looga shakiyay inay falal amni xumo ay ka geysteen gudaha magaalada. Saraakiisha hoggaaminaysa hawlgalladan laga sameeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in ay baaritaanadan looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen falal ka dhana amniga sida qaraxyo iyo dilal loo geysanayay dad shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa hoosta ka xariiqay in hawlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socon doona, iyadoona sidoo kale gacanta lagu soo dhigi doono dadka lidiga ku ah ammaanka Beledweyne. Dhinaca kale, guddiga kahortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay meel wanaagsan u marayaan hawlihii looga hortagayay fatahaadaha ku soo noqnoqday magaaladaasi, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay rajo weyn ka qabaan in aan magaalada Beledweyne sanad kale looga barakicin fatahaada uu sameeyay webiga Shabeelle, kaasoo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Xaaji Cusmaan Dhagax oo guddoomiyaha guddiga iyo mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya biyoxiraanka webiga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in wejiga koowaad ay soo dhammaystireen. Waxaan dhisaynaa meeshaan hilikiliyo, waxaan ka dhisaynaa daayik oo combacted kaley ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, haydkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar, meesha koraysana haydkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koraysana balaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada inay nala arkaan dhibaatada dadkaasi ay nala qaybsadaan, ay maanta ay wax ka yiraahdaan kelimadu ku haboon waxqabadkeenna in wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka isku daygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyo halkan shaqada ka wadnaana waxa weeye sida injineerku sheegay, halkan waa helikiliyo beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaan oo kaleeta in la dhigo halka la yiraahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yiraahdo Guricado oo iyaduna ka shisheyso dhinacaas kale oo ka sii shisheyso dhinaca Firfir xageed ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo webiga dhinacyadiisana waa la xiray sida Hoodley, Habeerta Raaxa Jumudaale, wuxuu ahaa beerta Daa'uud, Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilabardo kale. Dhinaca galbeedka oo kaleeta waa laga xiray meelo badan ilaa shirkiliga Waraabaale. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegeen in la xalin doono dhibaatooyinka uu inta badan dhaliyo webiga Shabeelle, iyadoona sidoo kale halkaas la geeyey deeqo kala duwana loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadaha uu sameeyey webiga. Cabsi badan ayaa mar kale soo wajahaysa dadka ku nool magaalada Beledweyne taasoo la xiriirta fatahaadda webiga, maadaama uu aad u biyo keenay webiga Shabeelle oo magaalada Bartamaha ka mara, iyadoona sidoo kale la xasuusto in sanadkii lasoo dhaafay 2 jeer webiga uu ku fatahay magaalada dadkuna ay ka barakiceen. Warka duhur ee raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Markana warka dibadda, dowladda Shiinaha ayaa 2 sano kadib waxay dib u hagaajinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Koonfurta Kuuriya, waxaana qayb ka ah socdaalka diblomaasiyiintan u dhashay dalka Shiinaha sida mar kale la isugu soo dhaweyn lahaa 2 Kuuriya oo bilihii ugu dambeeyay xiriirkoodu aad u liitay. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa ah mid ka mid a saaxiibada dowladda Mareykanka, waxaana booqashada ay ku tageen Seoul diblomaasiyiinta Shiinaha durba walaac ka muujiyay dowladda Mareykanka. Safarka diblomaasiyiintan ay dalka dibaddiisa uga baxeen ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya tan iyo markii uu dilaacay COVID-19.
ugu dambeyntiina dhageystayaal ururka midowga Afrika ayaa aad u dhaleeciyay xaragii loo geystay madaxweynihii dalka Mali Ibrahim Abubakar iyo ra'iisul wasaarihiisa oo militariga dalkaasi ay xabsiga u taxaabeen waxaana madaxweynuhu uu sheegay xalay goor dambe in uu is caziley iyadoo hadda waddanka Mali ay ka jirto xaalad kacsanaan ah waxaan aad uga xunnahay falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada qalabka sida ee dalka Mali kaas oo ay ku xireen mas'uuliyiinta qarankaasi ugu sareysa waxaana si degdeg ah waana in si degdeg ah loo sii daayaa ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga midowga Afrika gaar ahaan sida uu bartiisa Twitter-ka ku shaaciyay Musa Faki Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka midowga Afrika Master Musa ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay shalay waddanka Mali ay ahaayeen wax baal marsan sharciga oo aad u fool xun isagoo oo ku baaqay in la xushmeeyo sharciga intaana waxa ku dhan doornimadan warkaad kala socotay idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho cid warkayagu sagay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee ku suntan KNN tani kulankan xiga nabadiino